halkan doonayaa inaan fariin adag uga diro oo aan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ku idhaahdo wasiir Cali Mareexaan sida uu uga been sheegay shaqaalihii wasaaraddiisa joogay ee uu shaqada uga eriyay inay tacsiyadeeyeen dadkii muwaadiniinta ahaa ee ku dhintay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu uga been sheegaa mar walba hanaanka biyo soo saarka iyo biyo ballaarinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Hogaamiyaha khayraadka biyaha ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wicid oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay. Falka wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Mareexaan uu kula kacay mid ka mid ah shaqaalihiisa isagoo sheegay xogayuhu in wasiirka aan lagu aamini karin wasaaradda maadaama uu qayb ka mid ah shaqaalihiisa uu ka been sheegay. Xogayo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan: waxaan doonayaa inaan ummadda iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ba aan u faaqido oo aan u faahfaahiyo case ka dhacay wasaaradda khayraadka biyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ku dhacday wiil dhalinyar ah oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda khayraadka biyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo shaqaalaha wasaaraddaasi ka mid ahaa in shaqadii lagaga ceyriyey inuu tacsiyadeeyey oo uu tacsi u diray dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay qaarna ay ku geeriyoodeen mudaharaadadii silmiga ahaa ee ka dhacay xasimadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana ceeb ku ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa ceeb ku ah hay'adda shaqaalaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa ceeb ku ah dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in qof shicib ah oo muwaadin ah oo ka falceliyay dhibaato qalad ah ama dhibaato qalad ah oo dhacday oo uu tacsi u diray ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay mudaharaadkaasi in shaqadiisi laga kaxeeyo. Waxaan doonayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ummadda ku nool Soomaaliland oo dhan guud ahaanteed inaan u faahfaahiyo in shaqada ama waxa loo yaqaano shaqaalanimada uu damaanad qaaday waxa loo yaqaano xeerka shaqaalaha rayidka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee xeer nambar 2024. Xeerkaas wuxuu damaanad qaadayaa xuquuqda shaqaalaha iyo xuquuqda loo shaqeeyaha labadaba. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonayaa inaan fariin adag uga diro oo aan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ku idhaahdo wasiir Cali Mareexaan sida uu uga been sheegay shaqaalihii wasaaraddiisa joogay ee uu shaqada uga eriyay inay tacsiyadeeyeen dadkii muwaadiniinta ahaa ee ku dhintay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu uga been sheegaa mar walba hanaanka biyo soo saarka iyo biyo ballaarinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaa daraaddeed laguma aamini karo nin intaa ka run sheegi waayey oo shaqaalihii uu maamulayeyna ka run sheegi waayey biyo ballaarintii uu sameynayey iyo magaceedu muxuu ahaa biyo soo saarkii dalka ee hadduu dhaamam sameynayey iyo hadduu ceelal sameynayeyba ka been sheegi waayey oo wixiisu ay yihiin igu sawir inaan lagu aamini karin mas-uuliyadda intaa leeg ee ah inuu noqdo wasiirka khayraadka biyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sayn ognahayna biyuhu mar walba waxa weeyaan shayga ugu muhiimsan ama waa shayada aasaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah nololi inay jirto mar walba. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay oo aan ku soo gabagabeynaya fariintayda u dambeysana aan u dirayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan leeyahay neefka marka la gowraco ama birta laga aslaa ama la bireeyo neefku wuxuu sameeyaa wuu firfirleeyaa ama qiraracdii u dambeysay buu sameeyaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay kulmiyo wuxuu ku jiraa xaaladdii u dambeysay ee sakaraatulmowtka oo ah inuu firfirleeyo ama uu qiraracleeyo. Sidaa daraaddeed shacabka waxaan leeyahay, muwaadiniinta waxaan leeyahay, kulmiyo wuu tagayaa ee ha tahriibina walaal. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka caalamiga ee CBA TV, magaalo xeebeedka Berbera. واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها